السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنت وعن داوديال كنا سودوا هذا برنامج كان وعي برنامج كوعي وحاولين كي ما نيا ما أنت مقالة مينيابوليس قبل كمين الثورة وضن كمريكان كا ما أنت وحين كفر حسن هاي إن ومرتي إن وجي هاي برنامج كا إنجنير عمر عبد الله عثمان الله يقانو إنجنير عمر صديق إنجنير كسودوا برنامج كا وكسودوا هاي وأنا ما تنتهي sida la socotaan ba injineerku waxa uu deganaan jiray wadankan Mareykanka oo ka tagay xilliye ay ku aadantahay doorashada duqa magaalada Boosaaso waxa uu ka qayb galay doorashada kadib markii doorashadu ay dhamaatayna maadaama magaaladan Minneapolis iyo magaalada Boosaaso la mataaneeyay oo ay mataaneysan yihiin waxa uu noo soo booqday studiyaha Somali Cable si uu in badan inoo la socodsiiyo anaguna aynu wax ka weydiino doorashooyinkii dhacay halkay ku dambeeyeen وحنا لا سعتان إن دورشوين كاسي كدب مركي لجشكي سدى أي وح السعودين لإسلاء هذه محكمة وح أكجري عمر وعمر صديقة ضدكي محكمة هذه وأنا طبعا مركي وهو الرئيسي وإنه أركي إنه قف صومالي أو كوقا عواية دورشة سدى أو دعضه إنه أرنتي سلتيك سدو لنا على محكمة ده ماشي فرسك تاك تاك يقاري يحاول كله لجلي جري ويهاره وحنا مدة إن laga baxay wax badan umar ku soo dhaw barnaamijka waxaan jecelahay marka hore in aan wax ka waydiiyo waxa deganaan jirtay gobolka Arizona ee wadankan Mareykanka doorashadii baa tagtay kadibna doorashadii waa ay dhacday waad soo noqotay maanta waxaan la joogtaa studiyaha Somali Cable ee magaalada Minneapolis maxaad u timid Minneapolis aad baa u mahadsantihiin Somali Cable iyo wariyashiba magaalada Minneapolis waxaan u soo booqday waa magaalo muhiim ah waxay muujinaysaa in marna Soomaalida community Soomaalida waa magaalo ay ku badan tahay degantahay oo Soomaalidu ma degan marna waa magaalo ay mataaneen ay mataaneysan yihiin magaalada Boosaaso oo magaalada ah meeshan ku dhashay marka maadaama musharaxan waa duq magaalada Boosaaso markii hore Juma si maray haddana arintii soo dhamaatay oo si kasta soo dhamaatay waxaa waajibi waxa inaan soo maro oo dadka halkan awl baa iga ama bixiyay oo xafladda ay sameeyay oo yiri waxa loo baahan yahay in oday uu baatay waayaraga inaad dhulka ku noqotid oo doobaad isu sharaxdo inaan dib ugu soo noqdo oo warbixin siiyo wixii arintii ku dhamaatay markii horena waa soo maray dadkana waa wada hadalnay markan xagga soo socday qolaha kunsulka way saarnay cabdi farax ama nin ee dowladda qaarkeed marka maadaama hadaan soo noqday dawaajib ahayd wixii dhacay inaan soo gaarsiiyo oo ummadii meesha iga soo dirtay inaan gaarsiiyo aan u sheego sax u dhaceen dawladda nafteedana gaarsiiyo sax u dhaceen arintii maxkamadda gaarsiiyo arintii sax u dhaceen gaarsiiyo waxa dhici karta oo maadaama mataane yihiin waxyaabo badan bay rabaan inay u qabtaan Boosaaso oo aan ku dhiirigelinayo inay waxaas la booslo qabanayo ay u qabtaan wax awood karaan u qabtaan laakiin markii la fuliyo arrinta maxkamada oo wixii sharci laga dhigo oo wixii nidaam laga dhigo in la fuliyo bay ku fiican tahay marka si xudhac ma sheegayo marka hadda kunsul xalaal ah oo nidaamsan oo bay wax la qabanayo kunsul wali maxkamada dacal hayso umarin maayo inay xitaa invitation u sameeyaan ay u yeerayaan marka waxa weeye taan waxaan rajaynaynaa inay ka dhamaan doonto xagga Boosaaso ka bacdin hawshii Boosaaso goortaas inta waa soconaysa oo waxa weeye markaas waa la shaqeynaynaa in waxa weeye wixii loo qaban karo loo qabto laakiin markuu horeysa waxa waajib ah in la saxo oo maxkamaddu wixii ay ku riday la fuliyo marka arrimahaas oo dhan baa weeyaan dawladda iyo maayarka iyo kunsulka iyo kulaan waxa ka saana kala hadlo iyo community meesha degan mood doorashadii waa dhacday walow ay jiitintayba waxa ilaa laba bilood bay dib u dhacday hadday dhacdayna waxay ku dhacday si aan lagu qancin oo corruption ah hadda ku soo celcelinayo in badan baan meediyaha ka hadalnay dadku waa ka daregsan yihiin oo la socdaan dowmaryo badan baa la sameeyey dowladda soo dhex gashay oo waxay sameysay xubnihii kunsulka ahaa oo wax dooranayay baa dadkii loo maleynayay inay dooranayaan qaybtood baa laga tagay haddii laga tagayna markii noqotay dacwadii inay doorashadii la galo guddiga khilaafaadka la keenay baan guddiga khilaafaadka markii soo dhejiyeen aan aragnay xubnihii annaga maartay la dooran lahaa
oo nabadgelyada runta ay soo saareen sida sharciga ay waxa ay jiraa dhamaartii sharci ee dhaha maartay law number 7 baa wuxuu ogol yahay in waxa weey dadka soo saaray consulka inay noqdaan nabadgelyada registered boosas marka ku qaar kood laga tagay oo dad aan meesha u qalmiina keenay baa waxa ka istaagnay doorashadii hadaan doorashada ka istaagnayna markay bari dhacaysay dawladdu waxa weydiisay in doorashada la joojiyo oo dib loo dhigo oo wax la saxo laba maqal markaasna waxaan dooranay intii qori iyo loo qaadan lahaa rabash la sameyn lahaa si ilbaxnimo ah inaan waxa weeye doorashadii maxkamad uga aadno oo wixii sharci lala aado baan goosanay markaasna maxkamad lala aad gartay taasaa dad badan ku cusub maxkamad aad aadeen ayaa dad badan ku cusub marka maxkamadda maxaad ula tiigsatay hawsha والله waxa weeye maxkamadda haddii laba mid baa ku saddex mid baa ku dhigan waxa weeye haddii wax qalad dhacaan aad tirsanayso oo aad ku qancin inaad qori qaadato inaad maxkamad aado inaad iska dhaafto horta mid qoriga maba aaminsan halka iga mana suurtoodo haddii aaminsan waa duqnimo waxa diintu ma qabto waxay qabtaa waxa xaq u leedahay ilaa inta maartay aad ka dabatay karto inaad waxa weeye aad daba gasho mowt midda kale xaq darrada maaha anigu inaan boos wixii iga maqnaa dhibtii soo gaartay waxa weeye maaha inaan u dagaalamayay waxaan doonayay inaan dariiqa xun dadka aan caado laga dhigan oo aan dariiqa xun lagu tegin oo waxa weeye laga daba tago oo wixii xaq darro ah banaanka la dhigo si ay mardamba soo dhicin taasaana ummadda iyo dadka dan ugu jirta marka waxaan u aaday in wixii cadaaladda la arko wax cad oo qodobo cad oo la jibiyey baan haysanay aan miiska soo saarno oo marka wax laga qabto gartay marka cumar sadiiq halkee bay ku dambeysay maxkamaddii weel maxkamaddii waxay ku dambeysay muddo waa socotay horeyna waa u sheegnay meediana waa ka sheegnay waa marka hore sida maxkamaddii waxay xukuntay waxaana ku qancin boqolkiiba soddon bay xukuntay wixii anagu aan malaynaynay sababta waxa weeye afar shay baan malaynaynay number one waxaan malaynaynay dadkii shanta ahaayo shan xubnoodoo nabadgelyada soo saxiixeen oo dadka lagu bedelay in dib loogu celiyo maxay dadkii nabadgelyada baa meesha jooga ayaa dacwoonayay 13 bilood oo boosaas jooga baa dacwoonayay taa ma dhicin midda kale waxay ahayd afar xubnood masaajid ah in laga saaro taas maxkamaddu waa xukuntay taasi waa xukuntay tan afraad waxay tan saddexaad waxay ahayd in golaha deegaanka la kala diro maadaama golo ay saajid ku ahaayeen kuwa kaleoo xalaalna ayan ku jirin tan afraad waxay ahayd in doorasho kale dhacdo marka ma dhicin tii ahayd adoo afartii xubnood baa maxkamaddu xukuntay inay celiso hadday saa dhacdeenna waa iska gaabsanay waxaan yiraahday wadanku iska burbur waa iska jira in inta dacarka la saysto ma fiicna haddii wuxuu la xukumiyo waxa weye isaga qanaca oo waxa weye waa ku qanacnay oo haddee wax kaloo samayn kara ma jirin laakiin waxaa la yaab leh oo hadda dhegafaar keenay arrintii la xukumay maa ilaaha dir maanta aan la fulin oo waxay ka socon leedahay dowladdii waxa xukumay maxkamadda sare markay xukunta maxkamadda sarsayada waxay xukumantaa shanta gobol oo waaweyn ee puntland ka koobanto waxa weeye sool iyo sanaag iyo mudug iyo bari iyo nugaal shan qof baa ka yimaada shantaas guddisa weeye nin baa guddooyom ah guddigaas agwaan gaara gartay marka waxaad tiri dowladdaa soo dhex gashay sidee bay dowladda kusoo dhex gashay dowladdu waxay kusoo dhex gashay marka horena waa kaman ma qarsooneynba waa la ogaa maadaama ay luku lahayd markiiba in waxaan ayan doonayn yani somehow waxaana fahmi karin baa dowladdu waxay doonaysay inaanan soo bixin ila sharxa inuu soo baxo marka dowladdu waxay kusoo gashay marka horena waa corruptionka qayb bay ku lahayd oo waa ku talagashay markii dambena maxkamadda cadaadis badan bay saartay cadaadis aad u badan bay saartay inaan waxa weeye maxkamaddu sida ayan u dhicin haddayse dhacdayba wixii dhacayba tii dhacdayna ilaa saacadda wixii dhacda maleyna ayaa bishii inay ahayd November 25-keedii sanadkan ilaa hadda maxkamaddii amarkeedii ma fulin waxaan maqlay hadda asbuucan kasoo maqnaa an waxaan soo maray Nairobi aan soo maray oo dadka community iyada saas oo kale ula hadlay oo aan la socodsiiyey kabacdi manisoona hadda imi waxaa igu maqnaa hadda waxa weeye cabduqaadir guddoomiyaha maxkamadda inuu mar labaad misna amar dambe oo fulina uu u qoray
جوارنركا يو غيبت بوليسكا يو إندك يحبني ماشي على قصاره لكن إله دتي مدع الموت وحن ليا بنه أو وراك السوق كم غايو أما الدولة دقار كود ويجسوا قارية وحن ليا ورد نبى دعوانا يهدي قبيل كي إلى هاي ورد كي إلى هايين أو بوجير لها وحوالا قبل لها لكن دقفش كدعوانا يه وحوي تانو ومدنا كدرينا وين دك برنا إن رير كعين إن قبيل كعين إن دد كعين إن ربش بسمين إن قف كري وحقون دو ذايا وحقي س كدونته ما كهرينه إلى الفلينا وحوي ودبجرينا موته محكمة دي ولين وحولين ولدبجوا أنا وندبه ونقول دونا واحد جار يا ريسونا دان ريسونا جارين واحد جوا يا مدة وحوي أما بيلا ما بيلا يبا كل تاني ورمايا كبعد المشي أنصون ورا يا أنا ومشي كسي ود دونا هذا نفدينا محكمة دي يدار كذي قرتي عمر صديق مدام عاد دور شوين كيو سياسة الصومالية عاد واحد من كوك تهاي إن بدلنا عاد ولون طلاشوا waxaa jira nidaamka doorashada federaalka dawladda ee higsiga 2016 ka hadii ay ku socdaan sida la qorsheynayo amniyamaha dambe inay wax ku dhacaan oo noqoto in deegan amba qabiil laga dhigo hawsha sidee baad u maleeyneysaa in loo heli doono xilibaano xalaal ah su'aal aad fiican weeye aad iyo aad muhiim ah أرتو لو أنا ما كنا غادي نعمل كله هي قبيل كي 4.5 أرتو حال ما وحسون كرنا معها سين مصر هذا وواجي دوردي جبوتي عبد غاسم بسين مصر هذا ودتك السوق يرو بروح لسنة تكتاعي نظام خاص وسعون وعي إلى وحسون مري وحن ملينا أيام الحوينا عبد غاسم وحسون مري عبد الله يوسف وحسون مري شريف وحسون مري حسن أفرتاد دوردود بحسون مري وحويه وسعون كرواي وانا الوفش الموت مركز دماغ قاس حقنا ما هنا وتندن اننا ك 4.5 ك هلك انك دغ وحسوم الملك وغيرتنا ماها وحين دبك بخي دونانا ماها وحين شيناتك سنه بربرك هين ملك غير كرنا ما نظامك وحا سو هري اه دغانك دغانك دو ميدك حلالك وميدك وحويه ومعقولك وحويه وح لو سمين كرو هسه شنو دود وحان كقبا وان كقبا شك وين مملو هذا الجرح مركي قفل الدورته محوين له دورته محويني دكي واحد كدغان وحوي يحي واحد دفع يغاني ملحق نور ملحق نور يا كدغ محوي مركي دورته وح كسيسا لو تغا قبائل كي واو كلا غرغورته ميد وسير روح اي ميد شغار روح اي ميد وح كسا روح ماشي محويني لا حساب تبي لها او حساب لا لقي لها isagii wax laga dhigaa wax kasta inay soo ku xiriyeen hatta dad buu caaday isku qabsaday intay maxkamaddu dhinaca Soomaaliland bay u tagay madaxweynaha madaxweynaha markaas la weynaysiiyo oo saa laga dhigo sida u badan yihiin way ismahadiyaan waxi moodan wax kasta inay weeyeen dibta taay markaa wax weeyey madaxweynahi awood buu wuxuu leeyahay inuu gobolkiisa magacraaba madaxweynuhu wuxuu magacraaba wasiirki wasiirki hadduusan amarka madaxweynaha uusan fulin ama sida madaxweynuhu doonayo si ruux ka baqayn dariyo gubernarkii hadduusan fulin amarka madaxweynaha wuxuu ka baqaa in meeshii la dhiyo marmar qaar waxa la lahaa waxay dhahan iyagu jecel madaxweynaha raali geliyeen bay marmar qaar codkood ka dheereeyaan oo madaxweynaha wuxuu sarabin iyagu la xagaajiye bay marka soo waxa uu sameeyay saartan moodayna mo marka arintaas waxa keenaysaa dibta system kan saa u sameysan wuxuu keenay kara hadii la soo xulayo marka golaha xildhibaanada ama federaalka noqdeen ama waagada golaha deegaanka noqdeen dawladda lugta kala bixi weeyday golaha deegaanada iska hoose xildhibaanada kala biximaayeen waxa iska dhici karta in la dhaho xildhibaan kasta ku qof ha soo doorto ama la qof cadda number loo geeyay عددكاس وحي دولد اسكو دويسا ميشا جوكتا ددك ايهو دونا ايان اني سوو قرطان و كدميستان دولد دا مركا قوبالك سيدا مارتا قبرنالك ايا و مركاس ددكاس او سوو ساران قفك دونا ايان حد دي ساكو دعادنا و ساكو دعادو يسي حلالنا كود عينا وحا سوو بحايا دادان وحاوي حلكاس احين وحا سوو بحايا داد وحاوي مسؤوليد وين اي ودنك اسكا سارين waxa soo baxay dadan dadku rabin waxa soo baxay dhibaato badan ma dhacaysa arinta marka waxyaalaha aan dib ugu noqonayo dawladkii aan daan noqdo aan xoog saari doono aan wadamada waxba raba doorasho rama doon laakiin waxa weey
inaan ummada ku baraarujino in dadka xalaasha oo aqoonta leh oo loo baahan yahay dadka rabaan inay soo baxaan inay soo bixin dad dhabarka laga taabtay oo waxa weeye musuqmaasuq lagu soo saaray marka dadka aqoonta leh ee waxaan leedahay wax qaban karo marka yaa ma kula tahay hadda dadka xilalka hayo ama xildhibaanada in aanay aqoon badan lahayn ama ay ka mid yihiin qaar aan aqoon badan lahayn wallaahi anigu waxaan ka qabaa waxaan ka warqabaa xildhibaanada federaalka iyo kama Puntland kama warhayo laakiin golaha deegaanka oo hadda boosaasada la soo doortay baan ka warqabaa sharci xudhiga ayaa at least qof inuu hay iskuul ka soo baxo boo sharci xudhiga ayaa laakiin waxaan ilaahay hortiis la soo taagnahay ilaa shan xubnood oo ku jira inayn xataa ayn dhihi karin xisaabta ah waxa weeye 82 qayb ama 53 ku dhufo imtixaanka yaraa uuna la ka qaaday in loo dhigay oo gacanta loogu dhigay marka dadka noocaasa ee consul magaalo uma noqon karaan ee magaalana wax uma tari karaan ee dadkuna waa ku khasaarayaan wuxuu dhana waxa weeye wax si qabiilo lagu keenay iyo si waxa weeye recommendation lagu keenay marka waa dadka aqoonta leh dadka wax meel bay ka saari lahaayeen laakiin dadka la soo doortaa waxaa la dhahay inaka in maxaa marka keenaya cumar in dadaan aqoon lahayn la doorto ama booskii la siiyo iyadoo dadka aqoonta lahaa ay banaanka taagan yihiin oo aanay jagada kusoo baxaynin waxaa keena labada waxa keena nidaamka qabiilka maarta oo ninka nabadoonka ama ninka la leeyahay caaqilka wax soo qabo mar qaarka waxay dhahaan waxay dhahaan war hebel baa jireen nin jiran weeyahe ninkan meeshan lacag baa laga bixiyaa waxba xataa lacagtii laaluushkii aan sharciga ahayn oo dembiga ahaa dadku waxaysan inuu yahay inuu sharci yahay mood lacag waa laga bixiyaaye lacagtaas lagu daweeyey hebel inoo geeyey ama waxay dhahaan kanaa waxaa weeye maanta baa muddo hole waxaas buu leeyahay meesha biilha ku doonto uma fiiriyaan qofka in meesha loo geynayo inuu ummadu waxuu qabto ama magaalo waxuu taro waxay ka dhigaan meel shaqa loo geynaya ama meel maarata personal interest maarata qofka naftiisa keliya maarata ama uu ku danaysanayo qofka nimada waa nidaamka qabiilka waxaanu baabiinaya marka taasaa waxay qarinaysaa qofka aqoonyahanka ah gartay marka waxaad moodaa injineer cumar sadiiq in aanay weli wax badan oo loo baahnaa aanu suuragelin heer badan in la hiigsanayo in la gaaro la rabeyna aanay weli la gaarin sideed umalaynaysaa inay wax ku saxmi karaan aad iyo aad baan anigu waxa weeye wadanka muddo badan baan ka baqanaa 12 sano ilaa 2000-ka ay ugu dambeysay ilaa 2000-kii ilaa burburkii 91-kii aanu Puntland baan taagnaa maamul wax laga soo dhiso aana waxba soo dhisin ma jirto yacni waa aad iyo aad baan waaga anugu ka tegay hadda aad iyo aad bay adda hoos ugu xigtaa waxay ka fiicnayd 14 sano ee say ku socotay oo dadku ahaa wax la moodaa dowladnimada in la ilaaway waxaa la moodaa qofkii madaxda ah meesha la geeyay inuu ka danaysto ummadda waxaa la moodaa mararka qaarkood inuu xataa dadka in laga qariya waxay xuquuq u leeyihiin waxay xaq u leeyihiin oo waxa waajib ku ah iyo wax isaga laga rabo iyo wax in laga qariyo xataa ma yaqaaniin marka dad dacwoonaya dacwad u tagayayo dad baa yeesha dowlad baa la dacwoon karaa si dowlad baa dowlad dacwoon kartaa si heerkaasi dadku marayaanba inay xataa xuquuqda doonan karin ummadda waxna looma sheego waana lagu danaystaa sababto haddii wax la sheego wax ogaadaan dee dadkii dacalkii qabsanaya mood markan waxaan qabaa inta badan waxay ka timaadaa shacabkii waxay yihiin dad aada aqoontooda ilmikooda hooseeyo shacabkii baa dad waxa weeye iska aamusan haddii shacabki haday aamusaan dowladda ninkii aan xuquuqda ay leeyihiinba ma garanayaan in badan ma garanayaan in badanna ma yaqaaniba mowt waan la baran haddii shacabki hadduu seexdo dowladdu ma seexanaysa laakiin shacabka markuu soo jeedo oo dowladdu la xisaabtamayo 100 jeer ba waxaan ka sheegay media ka hadda waxay waxaa war cashuur baa bixisaan war waxa weeye xuquuq wadanku waa daaficaysa wadanka u dhimanaysaan war wax xaw leedahiina doonta mucaarad maaha waxaa tiraa waxaanaan leenahay wax xaw leedahiina ka harina oo dowladdu hadday wax ka qaldan yihiin waxaa cashuur baa laga qaadaa wain cashuurta lagu sameeyaa wixii la jiri maaratay social affairs maaratay wixii maaratay adeeg arrimaha bulshada ku bule haddii lagu fulin waayo ninka gobolturaa isagu meesha ma laha ninka maayarka isagu meesha ma laha ninka wasiirka isagu meesha ma laha ninka madaxweyne isagu meesha ma laha kulli xaq baa ku leedahay kulli adigu adeeg ku haya mood war hadduu adeegaa fulin waayo waxa weeye la xisaabta ceebma waxaan waga qaldan yihiin adoo aan dhib kala sameyn mood marka dadku ma yaqaan maba garan karaan mood xataa waxaad leedahay waxaynan garan karinba maadaama ay canshuur bixiyaan in qashinka banaanka yaallo ay u advocate garayaan in la baabi'iyo deegaanka iyo dhirta la safe gareeyo wadanka biyaha iyo nadiifka lagu dadaalo waxyaalahaas oo dhan oo ay yaqaaneen ay ahayd inay u advocate garayaan ama u ololayaan maadaama ay yihiin canshuur bixiyayaal waa inay ogaadaan xuquuqdooda
وحصلنا بي أوجين ويلي بمرك عشورة لقى على يدو حيران خسارة كي مارتي دور ده هسي بنتلان قفوا الله إيمانا يا جوري بولي يدو عشورة بحين وياه الباب على غربها الباب كده على غربها حلا لا هذا ماشي مر مقرك ده حقولي كرتيب الدد بيركود أو نورشود وعيرك كجرتيب إن الباب على غربها مرك جوري عشورة سد بحيو الباب حتى لو معدي قف كيسة على الغال موت قف كنبتة مرة يا وعشورة ساقو بحين يا ما جرّك رو العقد لقاتي إنه ده برقشين هالإقال وربيهن وحوي بيلان بهيسة وروحوي سكور ورنمد وباني ورعفمات وباني ما جرناه وحمودا يا وحاني تي وح لو أمري وعيرك السماء كسر الدكتي وحقتها إن لقاهده ويصير رالك يموت مركز دكتي لما برا لما كعيو وحلو مشيو يوم ما قرأ كلام مكة وحيا رب ذنب الله بهاي هدير من أين المارس ورمر قارنه وحيا رب ذنب الله بهاي إن لغبته وحن قوي وحوي الدولة أدوك إلى وارد الدولة شيء كان بنس ماجر مريك كاس هور مري وأدوك هور مري أدوس جير لهن دوش على سمر له قل بقول وحوي سمي مركا مين وحب جيرين ودولة دي وحوي ملح بنانته وأنا رح حساب تمن هدير كان إله كبقي وحرب وسمين عين كرتي مركا واحد نسوق عارني قبل قبل ذي جونات كبرنامجك عمر كلمة أقول طن بيسوت كسوق قبل قبلني سو ما حد كده يقول هاي والله واحد كده يقول ها واحد ونبتة نبوي بالوجرة نبتة وين لجبها سيستم كان إذا مكان ده الوجرة أح أو إنه كل شيء قيسنا إن مدة بدن أو ميرك جاره وين وين لجبها واحد كمله وإن لجبها نظام كأح مدحوينه واحد قبى جبرنك قبل هذا إن لصوت دورت إنك صوت دورتان وحن قبى ماير كأنه صوت دورته وحن قبى حلمان نذا أما في ذلك هن قدين أما هن قدين إن دت صوت دورتان دور شو سبحان وحن قبى وحاسون وحن قبى محكمة ده إن يكمل حبنان تاي دولة وي تاي الكود يوسن دو حن مغاي ما مارتي قرادي محكمة ده هي هدا سوق حسوق الشباب مارتي أنا نوح وكنت أنت يروح كنت إن مدحونا لقيشي يجري وبكل أريا يا مهتدم أنت حكومي موت مركا دي ومدحونا محكمة ده أريكرو هدوه قرطوري هي ومركرو أريكرو هدوه ما يصير كمركرو أريكرو هدوه وحي معنى ملا وحي نقول سا إن واحد وفاي لوجل واحد من حكم ملتر سي ملتر كي ينود إن سمر تاني وحي هذا لا يبحث ولا موت مركا واحد كسوق قبل قبلنا يحوي هدير من نام هنا هدوه كسير لو مارت نام هذا لو شغسته إن لو قو وين دتكم ملح بنائه وين دتكم الحساب تبع يعني وين ما هون شرف يمقع يحقوق ولا يحقوق ولا هي واجب أسارا هو شيء مركو حدو فلو وين وين راح سبتة وين مسير راح سبتة وين قرطون راح سبتة وين عكسام راح سبتة وين الجرا وين دتكم يغني وين دتكم البراروجيا موت وحصلوا ما لو بيحكنا لكن أم لين ما وقت وقت ير إلى قادم يسمى ده بدنا بيبان تاني نسمي قرتي مهتسن واحد طبعا دي تذكى وين عن شورتي دولة ده وحقوق صوبرتين حقوق قانية هباي لولا هاي إن دت كان هذا شو أيجا وح أي وش هيكان يحقوق هذا سيدي أورهات سنة هاي يعني يوحى حق يقول لي هنا طبعا واحد مدة إن دت كاسي الواجب لولا هاي أي تحي وما تصنت هاي ورئيسي أنت هسأينه كسوق قبل قبلين داود يال برنامج كوعي أيام أنت أنت هسأينه قوي برنامج كان أيضا كذا إما ذا مجال ذا من يابليس وحين نكون إيجيني أو مرتين أو جوها عمر صديق أو كيميد مجال ذا بوساسة كان مدها دار شوي دار مرشحين تي كقريب قلي دار شذا طق مجال ذا كدب مركي واركي إن سدا وحول عين وسلوك سيهين التي كسرى محكمة ولي محكمة دواي وتاجنت هاي arima haas ayay nu rabnay inay wax ka ogaano ayaynu ku soo qaadnay barnaamijkan maanta daawashada wacan oo aad ku mahadsantiin inta barnaamijkan oo kala hawada aynu ku kulmeynana waa aniga oo maxamuud dhuleedayno idin kaga tagay sidaas iyo fi amanillah wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh aad baa maxamuud assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh